madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Ben Fender oo socdaal shaqo ku yimid jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud iyo mandaqada Geeska Afrika oo ay Soomaaliland ku leedahay door muuqda oo caalamku ku ixtiraamo, diyaargarowga iyo qabsoomidda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, geediga dimuqraadiyadda, dardargelinta iyo kor u qaadidda kaalmooyinka horumarineed ee dowladda Ingiriisku ku taageerto jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sii xoojinta xiriirka u dhexeeya jamhuuriyadda Soomaaliland iyo boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi, safiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayo, uu warbixin mug iyo miisaan le ka siiyey horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo dowladda Soomaaliland oo ah mid ay horeba uga markhaati kaceen beesha caalamku. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ku bogaadiyey sida qiimaha leh ee uu qaabilay iyo warbixinaha waafiga ah ee uu ka siiyey horumarka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku tallaabsaday iyo guud ahaanba ka ay gaadheen shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland, kaas oo mudan buu yidhi in lagaga daydo.